mar kale ayuu cirka isku sii shareeray shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa arrintan loo sababaynayaa kala go' ku yimid shidaalkii guud ahaanba iman jiray waddanka, sida ay sheegeen ganacsatada. Gaadiidleyda Muqdisho haba ugu badnaadaan ee bajaajleyda ayaa xilligan cabasho xooggan waxa ay ka muujinayaan qiimaha la kala siisanayo shidaalka suuqyada Muqdisho oo sare u kacay. Waxa ayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid aan la xamili karin, isla markaasina caqabad ay ku keentay shaqadii ay ka hayeen magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda waxa ay sheegeen in shidaalkan sare u kacay caqabad uu ku yahay shaqadooda. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in iminka qiimo la eg 86 in uu marayo shidaalka qiimaha la kala siisanayo halkii litar ee benzinka ah. Marka la eego xilliyadii hore ee lasoo dhaafayna, xilligan uu yahay shidaalka mid sare u kacay oo qiimihiisana uu aad u kacsan yahay. Wax ka yar $1 oo dhiman sintiyaal ayaa la iibinayaa hadda suuqyada magaalada Muqdisho halkii litar ee shidaalka. Qaar ka mid a darawaliinta ka shaqeeya gaadiidka loo yaqaana BL-ka iyo sidoo kale mootooyinka ay ku shaqaystaan dhalinta Muqdisho ayaa xilligan cabashada xooggan ay ka imaanaysaa ee ku aadan qiimaha sare u kacay ee shidaalka. Gaadiidka oo Hamarweyne iyo Saybiyaana ka shaqeeya aan wadaa maanti, marka shidaalkii iyo waxay macaysadii shidaalkii aan ugu qaaliyeeyo waxay waa macnaha socodkii baabuurta iyo dadkii lacagti waa iskeen waaye. Marmarkoo waxaan arkaa anoo maantao dhan shaqaynaya oo haweenkii 15,000 iyo wax noocaas aan ka qaato aan ka tago, maadaama shidaalkii qaali yahay oo waa isbixin waaye. Marka waxaa waaye aad iyo aad waa dhibaato xoog leh na haysato. Shidaalka adiga muddadaanba qaali buu ahaa. Adiga muddo adiga 3 bilood 4 bilood saas waaye shidaalka qaali waaye. Marka noloshii waxay waa askeri waayeen baabuurkii lacagtiisii waxay waa askeri waayeen. Habeenkii marmarkoo Ibrahimba ka tagnaad. Haddaan aan mootooley aad baa anaga noo saameeyay shidaalka. Waayo waxaa dhici kartaa halkii litir markaa ku shubato inuu meelna ku gaarsiin. Magaaladuna waa iska dareemi kartaa shaqada yarideeda waa iska dareemi kartaan. Bulshadii oo magaranaysa iyada laftigeeda xaalada adag iska jiraan. Marka waxaan is dhihi karaa isma bixi karto qiimaha oo qof mootola wuxuu ku xisaabtay shidaalka intuu joogo wax isbixi kara ma. Marka ganacsatada waxaan dhihi lahaa noo dhimriyeen oo qiimaha shidaalka faragelin lagu sameeyo. Waayo qof mootolaha waxaa laga yaabaa maanta wuxuu ku shaqaynayo iyo wax soo geliyo kalabar inay shidaal noqotaa laga yaabaa. Waxaa aad noo saameeyey shidaalku sare kac ku imaaday. Shidaalka markii hore qiisaha qof walba waxaa lagu qaadi jiray qiimo jaban. Maanta shidaalku wuxuu u kacay si aan caadi ahayn, halkii litir ayaan maray $1 iyo wax yar dhiman. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba ama ganacsataha noqoto ama dowladda federaalka noqoto ama qof walba oo ku lug leh arrinta shidaalka in wax laga qabto, maxaa yeelay qofka aad ku qaadi jirtay qiimo hoose ama lacagta magaalada Muqdisho dadka sida ay yihiin waa ujeedaa. Waddanka lacag ma taallo, doorashooyinkii wax walba waa xiran yahay waddanka. Marka taas ayaan ka codsan lahaa dowladda federaalka. Waa xaalad shidaalka marka aan ka hadlo waa sare kac aad u ballaaran aa laga dareemay magaalada Muqdisho gaar ahaan weliba. Halkii $1 waxaan ku shubin jirnay 74, 76, 76 meesha noogu badan ahayd. Hadda waa meesha noogu fiican hadda aan shidaalka shubanno waa 80, halkii $1 waa 80 senti. Marka meelaha qaar waxaaba arkaysaa 86, 90. Marka shidaalka marka aan ka hadlo waa sarakiisa waa si xawliya looga dareemaya magaalada Muqdisho. Warsame Ismaaciil Cabdi waxa uu ka mid yahay ganacsatada shidaalka ku iibisa suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa sababta keentay xilligan in uu kordho qiimaha la iibinayo shidaalka noocyadiisa kala duwan suuqyada magaalada Muqdisho. Magaalada dalka cayaantanba waxaa jira sixirbarar badan oo kor u kacaya. Hadday macaashada tahay, hadday shidaalka tahay, hadday gaadiidka tahay, nolosha bini'aadamka waxa ay ku tiirsan tahay oo dhan kor bay u socotaa, iyadoo shidaalkuna qayb ka sii yahay. Marka shidaalka waxaa kor u kaca keenay ciriiriga iyo isku xidhnaanta dalka oo xoogaa cakirmay.
يوم هو هاي شدال كيو سنك عي وقال النقضي وكيدت كي عي شدال هذه كيدت كتشر تشري عي نو كوب حسين تشرني أي رعدين مركا سيدا تراديت باك عي نو كعو شدال كوكينتي وكر وكعو إن هذا نو رجين إن شاء الله ورخص إنه يما دو شدال كيو إنه شبو هدي الله إدمو دور الشدة إن قريب كتر هاي تلك عكنا عكنا أنت جلسي ماركتي وما دي قرت كله وده تشرتي عي دقائق لا يهين إيانا قريب كتر هاي وحيارها اللي وحي رجيك عن ستة وحدود تنشر بدن كودي إلا حالته كلا الدكتور وحمك يين كران ما والله وأنت وحمر يا هيد بنتي هيد بنتي 600 ما لا سو مريا جاول وحه هانشري 50 أما 60 لو هانشري ما كا فرق وين بقول حيا وحوي أول بكين شدال قوي كلا قوي شري قال يعني يكروك عن يهوسدو عن مرو البوا إيمان شري لكن هذا وحكي قد وانت هاي عقبات أقوى إن هذا كجد وان وحوي دل كيف سلدك جنيها عسكافي حاجي محمد شبل تي في مقدشة.